gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xaamud Jaras ayaa waxa uu maanta garoonka Xasan Kumaari ee xaafadda Horseed uu ka daafuray akadeemiga lagu magacdaray Isnaay taas oo markaas ka dhisnayd magaalada Jowhar ee caasimadda dawladda Hirshabeelle isla markaana gobolada dalkeena Soomaaliya ka qayb qaadanaysay ciyaaraha loo qaban jiray Bariismaadkii waxaana munaasabadan ka soo qayb galay ciyaartoydii hore ee xulka kubadda cagta ee Isnaay Biyaaso isla markaana qayb ka ahaa munaasabadan maanta lagu qabtay garoonka Xasan Kumaari xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar iyadoo markaasii munaasabadan uu soo agaasimay gudoomiyaha ururka xirirka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xaamud Jaras oo goreen qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka kubadda cagta Isnaay Biyaaso ayaa soo dhaweeyay talaabadan ay markaasii qaaday ururka kubadda cagta Hirshabeelle baanta aad baan ugu faraxsanahay Yuusuf Hawl uu qabtay oo aad u wanaagsan sababtoo ah waxa halkan laga daafuray akademiyad oo lagu macbaxday kooxdii Isnaay Jowhar magacyo la soo cusboonaysiiyey akademiyadii oo Kumaari inuu akademiyadii lagu qabto oo ardaydii ma aragtay tababarkii maasha Allah waxaana diyaar u nahay inaan u qabano Isnaay dadkii uu ciyaari jiray waa la yaqaanaa wax badan ayaa intan loogu yimid xamarna ay tageen dhinaca kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar Cabdullaahi Zeey ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in talaabadani ay tahay mid markaasi ku dayasha mudan Hirshabeelle Yuusuf Xaamud Jaras xafladdan maanta lagu daafurayo akademi Isnaay magacii masiibo mar ay ku baxaan anaga waxaan maanta aan rabnaa haduu Ilaahay yiraahdo inaan dib u soo celino magacii tage ee Isnaay maanta 15 jirada maanta aan diyaarinay haduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa isbuucaan midka kasii dambeeyo in ayagana degmada Jowhar ugu dambeyn gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xaamud Jaras ayaa waxa uu ka warbixiyay ujeedka loo sameeyay akademigani isagoona dhanka kale baaq u diray xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed saas darteed inaan magaciisa celino inaan dhalinyaradii 15 jirada aan akadeemi u bilaawno ujeedka halaasaa u weyn midda labaad maanta waxaan ka furay degmada Jowhar akadeemi dhalinyaro 15 jir ilaa 20 jir ah dhagsi taam waxaan rabaa inaan ka furo degmada Baladweyne waa labada caasimadood ujeedkana waxaa waa inaan helo xul mateli kara xulka kubadda cagta Hirshabeelle marka sidaa darteed waxaa baaq u diray codsi xiriir kubadda cagta Soomaaliya qubi joogta ganacsatada siyaasiyiinta hay-adaha magaalada inay kaabtirsada Hirshabeelle si degmada Jowhar inay qayb qaataan dhalinyarada da'da yar ee mustaqbalkii Hirshabeelle ah marka waxaa mar labaad saddexaad cod soo jeedinaa inay qof walba kaalintay ka qaadan karto ka qaadato anigu hadda mar labaad u mahadcelinayo saaxiibkeena jirtay Nuuraay Muuse oo dhiirigeliyay inaan sameeyo asna leeyahay waxaan leeyahay Nuuraay waan baahsan tahay talabaad waxaan baaq u diraa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin in koox kubadda cagta degmada Jowhar ay jirjirta Isnaay Cabdiraxmaan Shamcuun SMS Soomaali TV Jowhar ogeysiis telefishinka SMS Somali TV waxa uu qabanayaa bisha barakeysan ee Ramadaan tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Tartankan waxa uu noqon doonaa mid degmooyinka iyo deegaanada ay kaga qayb qaadan karaan qadadka telefoonada. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa fadlan yeesan ka buuxsamin. Wixii faahfaahina oo intaasi ka badan waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada idin kaga muuqda. Haddii aan idin xasuusiyo, tartankan labada degmo ee kaalinta koowaad iyo labaad kala gasha waxay heli doonaan abaalmarino ay ku qancaan. Haddaba tartan aqooneedkan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran waxaa taabagelinaya Jor Maxamed Cismaan Maxamuud oo heerka aqoonta ka gaaray darajada PhD waana aqoonyahan diyaar u ah mar walba in uu dhiirrigeliyo ardayda Soomaaliyeed. Sida ay si lamid taabagelinaya tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir oo isaga uu isku xilqaamay in maskaxdiisa iyo maalkiisaba u geliyo sidii guud ahaan ba ardayda Soomaaliyeed aqoontooda loo horumarin lahaa. Waalidka tuhunkiisa iyo dushushkuusu uu u buxo aqoon laga tafaatirayo halkii cilmi toosaya aniga oo had iyo jeer ihtimaam weyn siinaya horumarka waxbarashada ee ardayga Soomaaliyeed ayaan ardayda gasha kaalimaha hore
tartankan waxaan ku abaal marin doonaa hadiyado kala duwan oo ay uga qayb qaataan farxadda ciidul fidriga isla markaana ay waalidiintood farxaan.